xaynalad oga oo wasiirkii gaadiidka iyo jidadka oo aynu dee ku yeernay si aynuga oreysano ama waxuga weydiino howlaha uu qaranka ku hayay iyo wasaaradda sacaadat wasiir, marka hore waad ku mahadsan tahay qalabtii aad soo ajibtay waqtigeeda waxaa ku yeeray guddiga joogtada ah ee golaha guurtida si aad warbixin uga siiso howlaha wasaaradda iyo aad u hayso iyo su-aala ay kaaga weydiiyaan xilka iyo waajibaadka maamaarta quwadda aad u hayso iyo wixii dee iyadoo ay tahay marmaa wixii soo kordha in layska waraysto oo ay rutiinka shaqada iska tahayba warbixin aynu kala qaadano hay-adaha dowladdu check abanas ay yihiin oo ay maaragtay laysasxaan marka ku leeyahay mar labaad inta muddadii ay aanu xilkan aanu haynay waxyaaba badan baan loo qabsoomay kolley waxaa kasoo la qabanayaana caqabad bay leeyihiin waxaan rajaynayaa ilaa 17 howlood baa qabsoomay oo igu horeyso inaan dib u bilownay 18-kii February sanadkan 2018-ka wadadii mashruuca wadada ceergaabo imika si fiican ba socota hawshaasi maalstone fiicanna waa la qabtay waxaan u malaynayaa xildhibaanadii tigay shirkii nabadaynta xilifiibu ka warrami karaan waxaa kale oo ka mida howlaha noo qabsoomay waxaan dayactir joogta ku haynaa wadooyinka waaweyn ee maynka dalkeennu waa 23 degmo degmo doorasho degmooyinka rasmiga ah 23 degmo 7 ka mid unba ayunba wadooyinku maraan wadooyinkeenu waa wadooyin gaboobay oo 40 jirre ah marka dayactir joogtaa baan ku haynaa imika waxaan dayactirnay wadada hargeysa ilaa iyo macaaneeya oo markii labaad aanu gacanta ku hayno hargeysa kalabayd aascagnood tukaraq sidoo kale waxaanu wax ka qabanay duufaantii sagar dhulkeey wax gaadhsiisay ilaa iyo farda lagu xidh iyo xaggaashee galbeedkaba xaggaasi waa xagga wadooyinka xagga gaadiidka waxaanu imika soo kordhinay nidaam diiwaangelinna diiwaangelinta gaadiidka dowladda oo imika aan dhammaystirnay oo imika waxaan maray gaadiidka maxaa golaha waa ka qayb mashruucaas waxaa kaloo imika aanu ansixinay kalfadhiga 20-aad gole wasiirada lagu ansixiyey siyaasadii lagu maamulayay gaadiidka dowladda waxaa kaloo inoo qabsoomay inaynu sidii qoray xeerkan xeerka wadamaristo xeer 56 wadabkiisa 84-aad farqadiisa 1-2 ilaa 4-aad aad ansixiseen 2013-kii waxaanu bedelnay sumadii gaadiidka dowladda annagoo raacayna habraaca ku qoran xeerkaas waxaa kaloo imika aanu gacanta ku haynaa sidii wax looga qaban lahaa lisenka driver licenska oo iyagu laftoodu muddo aan la bixinin sababo la xidhiidha xagga badqabkooga oo fojiri badan baa kasoo baxay marka alxamdulilah ilaa 17 waxaa isleeyahay mashruuco muqdo baan imika intaanan muddadaas 8 bilooda u suurtagalay wasaaradda iyo hay-adda wadooyinka oo hoos imaada wasaaradda waxaan jeclay intaas inaan kusoo koobo waad mahadsantahay.